marka ugu horeysa baan u mahadsan tahay waxaan ka soconaa TV-ga CS Muqdisho bal marka ugu horeysa waxaad nooga warantaa taariikh nololeedkaadii dugsiyadaadii waxbarasho bal marka ugu horeysa inooga warbixin maasha allah walaalahayga horta waa mudan tihiin waad mahadsan tihiin maasha allah waxa waaye anaga waxaan ku dhashtay taariikh nololeedkeeda magaalada markaan ku dhashtay magaalada markaan ku dhashtay waxbarashadeedana waxa waaye dugsiga hoose qasabka dowladda siyaad bare meesha ayaan wax ku bartay kasoo koo alxamdulilaah waxaan naqday nin oo markaas magaalada marko oo macaanka ah ciyaartooy aan naqday ciyaartooy aan kasii gudbay maasha allah waxaan sii galay waxaan ciyaartoydii markaan sii naqday kadib waxaan sii naqday haddana macalin kooxeed aan naqday tiim aan waday magaalada marko kadibna waa kasii gudbay waxaan naqday gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada marko marka maasha allah waxa waaye magaaladaasaa markaan ku dhashtay taariikhdeedana markaa laga yaqaanaa alxamdulilaah waxaan ahay nin heer marka ah maasha allah waa mahadsan tahay suldaane marka ugu horeysa su-aashaan ku weydiiyey waan kaaga mahadcelinayaa jawaabta aad isiisay markii xigta waxaan kaa rabaa saldanada aad hayso oo lagu idmiday ee lagu caleemasaaray halka ay ka soo bilaabatay in aad nooga waranto maasha allah waxa fiican waaye saldanada waxay kasoo bilaabatay abkoogeyga jabriil macalin barow koleba ninka maanta oo ma aragtay soomaalida meel walba la joogo nin laga yaqaan waaye ninkaasaan kasoo dhaxlay waxaa dhacday asi naftirkiisa maanta waxaa isagoo xukunka haayo tii gumaysigii asgal waaye talyaaniga asla dagaaltamay gumays diidka uu ahaaye markii talyaaniga dagaal asna dhex maray qadar ilaa 12 sano dagaalkani assii socday kadib waxaa dhacday maasha allah inaa ma aragtay talyaanigii soomaalida kale isna soo maro kadibna ay dhacdo dagaal oo faryaha la iskuul gubto ay dhacdo kadibna ma aragtay dhabarjiman dhankan janaal nagul imaado nalaga qabsado magaaladii marko ilaa iyo nawaaxiyadaheeda meeshii aan joognay oo talyaaniga awooddiis isla wareegay marka kadib ayaa ma aragtay duqii jabriil ahaaye meeshii oo talyaaniga iska qaatay as ool baxay meel hadda cirib iyo jaang as dhiga aan sii ogeynin marka alxamdulilaah waxaa dhacday jabriil faraciis meel walba as jooga inaa cirbid cirbid loo raadiyo alxamdulilaah waxaa dhacday markaas odagii ma aragtay jabriil cumaraa ku jiray doqo cumar jabriil la dhahay cumaraa ku jiray anay waxaa lii dhahaa macalin suldaan muuse suldaan abuukar suldaan cabdi suldaan daahir suldaan cumar jabriil macalin barow waay marka cumarka markaaseeta ma aragtay cunuga markaas joogay cumar waxaas ahaaye ninka cumar la dhahayo abowgeyga ah oo jabriil dhalay ayaa ayagoo la raadi haaya marka meel lagu kaayay ayaa lool baxay isigoo lool khaxiyo oo lool aaday magaalada Nairobi Nairobiyaas kusoo barbaaray markii barbaarka as ahaaye ruux walbo intaas weli barbaarin waxaas kusoo barbaaray istaafurla Nairobi Kenyas kusoo barbaaray Kenyadiyaa lagu haayay haddii micnaha ay dhacdo Soomaali lagu haayo farc Jabriil ma sii jiraa lahaynbo Jabriil farciisa la sii baabi ilahaaye alxamdulilaah aabbaheyga awoogiisa markaas oo cumar ahaaye cumarkiiyaa soo barbaaray cumarka markaas soo barbaarayaas kusoo naqday magaalada marko magaalada markaas kusoo naqday markaas waxaa jiray nin la dhahaayo oo culmada biimaal u xilsaarnaaye oo abkoogeyga ah isagana macalin muuse sacdi yaroo saalimiin macalin muuse culmo oo diinka biimaal ugu weynaa u ahaaye dharooyas ku duugan yahay zoonahan dhanaane marka alxamdulilaah waxaas u niyeystay gabar ayaa ma aragtay abkoogii markaas soo naqday waxaa lagu daray gabaraa lagu daray gabadhaas waxay dhashay cumarka wuxuu dhalay markaas abkoogeyga oo ma aragtay daahir la dhahayo daahiras dhalay daahirkiiyaa barbaare markaasaa ma aragtay odayga hadda aan ku sheegaa macalinka abowgeyga ah gabar soo siiyey waxaa la isku daray daahir iyo aamina macalin muuse waxaa ka dhashtay aabbaheyga aabbihiisa ka dhashay cabdow daahiraa ka dhashtay cabdow daahiraa ka dhashtay alxamdulilaah markaas cabdow daahir ka dhashtay kadibaa markaas la dhali haddana
aabahayga la dhalay aabahayga markaa la dhalay kadib haddana ma aragtay anaga nolgu dhalay anaga sidii nolgu dhalay marka alxamdulillaah waxa waa taariikhda ayna taariikh oo ma aragtay wax la soo dhaawo ma aheen waxa dhacday haday dhici laheen oo awoogeyga umar hadii si wada laheen oo nagrobli si aad laheen ma jiraa laheen anaga maanta faracayna meeshaas ku baabay ilaahay laakiin alxamdulillaah nasiib wanaag dadkii maanta oo la qaxay oo nagrobi ku dhaxay ilaahay ugu xamdiina dadkaas anaga xamdiina maasha allah midda xigta waxaan kaa rabaa waxaa jira dad kale oo sheegta saldanada biimaal oo iyagana leh saldanadii biimaal aan haynaa bal arrimahaasi ka waran adna waa lagu caleema saaray shalaac lagu caleema saaray dad kalena way jiraan hadda saldanadaas sheeganaya iyagana biimaalkii ah sidee wax u jiraa marka maasha allah sax waaye wax meesha ku jiro waaye walaalahayna qaybta maanta oo annaga walaalahayna ah dadka udubka la dhahayo annagana maanta biimaal afaafaanahay shalay maadaama xukunkii annaga aan hayna annagana gacan maroojis talyaaniga asnagu sameeyey waxaanugu soo qaxay nin la dhahayo magaciisa la dhahaa cabdiraxmaan cali ciise cali ciisaan ugu soo qaxay cali ciise markaas noogu soo qaxay waxaa meesha lagu dhalay cabdiraxmaana lagu dhalay cabdiraxmaanka markaas cali ciise ayaa talyaaniga u magacaabay cabdiraxmaankiiyaa loo magacaabay oo cali ciise dhalay aa loo magacaabay suldaankii adigaa noo ah ka ilaali qoladaa ma aragtay oo jabriil macalin barow marka tii gumaysiga aan ku marnayo kale asaayla nolgu saarayo nolgu baabi'iyo taasa ma aragta xukunkaas isku imaaday maahane maasha allah annaga alxamdulilaah awoodda ilaahay maahe aan ku noolnaa maahen aadan xaggiis waa ka dhimanay intaan maanta tiradaani ugu badan waa dhammaadeen alxamdulilaah waxaa keliya meesha nagu heri aabahayga maanta alxamdulilaah asagana xukunkii la wareegay kadibna waa kinaa ma aragtay aniga maan taaganaad umaadsan tahay midda xigta ee aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay guud ahaan marka la eego beelaha soomaaliyeed beel walba waxay leedahay hal suldaan oo markaasi u taagan biyomaal markii la yidhaahdo laba suldaanaa u taagan labada suldaan qaabka ay ku kala yimaadeen manoo sharxi kartaa maasha allah aad iyo aad sida ana kuu sheega waaye xukunka waxay ma aragtay mitaaminkan ay ka imaaday annaga hore ma qabin waxaa suldaanka noo ahaaye suldaan jabriil alxamdulilaah waa tii awoodda talyaaniga nagala wareegayo awoodda nagula qabsaday raggana waxa waaye dagaal waa la galaa waa guulaysataa waan lagaa guulaystaa marka guuldarada nagu dhacday oo maanta nalga hiileeyey ajaanib managa guulaysanin laakiin askariga waxaa looga soo dhigay soomaalida kale annaga oo maanta oo noo qabaan ma aragtay cudubtinimada maanta tan haddana taagan aqoonta nalga ilaaliya waxbarashada tan nalga ilaaliya xukunka tan nalga ilaaliya ciidamada marka waxay ay dhacday ina annaga ma aragtay suldaan kale nulgu dul abuuro aqoon dadnimadaana ma aragta la ilaaliyo xukunkaani lagu waardeeyo hantidaani annaga aan leenahay nagula xukumo addoommanaa tihin in nagula dhaho marka insha allah alxamdulilaah ilaahay aga xamdiheena maanta waxa waaye waqti shalay haddii annaga nulgu tilmaamay xukunkaani dad kale nalga siiyey maanta annaga u taagan annaga u taagan wax walba waxaa kaaga daliil ah soomaaliya waxaa waxa ay kukala soo qaybsatay shirki jabuuti carta carta maanta qolada kale biimaal annaga suldaaminaa nahay waxaan nahay dhahayaan koleb waa fiirin kortaa waana ku naqan kortaa biimaal dadka wax usoo saxiixiyo biimaal xibnihiis usoo qaaday saddex xibnood ay ahaayeen saddexda xibnoodna ballaankaa loo saaray waxaa kaaga daliil ah owalan suldaan khaliifa abukar cabdow annaga aan kasoo jeedo oo aabahayga farac jabriil macalin barow ah kow oo ma aragtay saxiix sheekh abdi macalin iyo keenay oo xildhibaanada ahaaye carta dad ku jiray wax soo saxiixi waaye waxaa ku jiray magaciisa ladhahaa ugaas waxaa ku jiray ugaas asagana sacad ah oo dadkan udub ah iyo ma aragtay axmeddey maxamed cali aabihiis duq maxamed cali asagana markaas suldaannimo meesha ku tagay laakiin nagul soo saaray ugaaskii oo ayaga ahaayeen nabadoonkii oo ma aragtay maxamed cali loo soo magacaabo aabihiisa udubba labada aan kuu sheegaa oo ma aragtay ogaaska iyo nabadoonka aan ku leeyahay laba udub waaye ninka wax soo saxiixina suldaan muawukaras ahaaye suldaanka maanta aniga aabahayga ah waaye saxiixihii jabuuti ninki wax soo saxiixi waaye marka saasay wax u jiraan saddexdoodna maanta ma ka mid aha waayahay midda xigta aan ku weydiiyay waxay tahay ma dhici kartaa hadda waa khilaafa jiro labadiina khilaafa idinka jiro in aad wada heshiisaan oo aad gogol isugu tagtaan oo saldanada qof uu maamulo ma dhici kartaa maya marna ma laga yaabo
mar ma laga yaa waxay ku dhici karin anaga abkal ah lawo jifi anaga kal ah anaga waxaan nahay udub iyo afaf lixdankii ilaa alaana wax ku soo qaybsiheenay haddan waa ku qanacsanahay ayagana waa ku qanacsiihin waxaan kali aan karabna ayagana waxood inay muamushtaan anagana waxayna amaamulana magaalada ummada Soomaaliyeed siday u dhantahay waana wada deeqda gobolka Shabeelaha Hoose inaan ku wada noolaan ilaa Jubbooyinka aniga mudnaanta leh waxaan wali diyaar u ah inaan ma aragtay ummada ay noolaatay diyaaran waayay saldanada lagu wareejiyay oo aabe aad ka dhaxshay maxay kaaga dhigantaa wallahi waxa ay lamid tahay maanta adduunyada wixii yaal inaa gacanta laga saaray waxay lamid tahay noolasheeda inay dib u soo noqotay waxay lamid tahay sharaftii maanta anig allahay inay dib noogu soo noqotay ummadii shalay oo ma aragtay jidkaas lagu laayacay xil dhawaan aan si lahayn wasiirna lahayn oday aan lahayn qof maanta oo xaq iska hadlay aan si jirin maanta waxaan ku faraxsanahay qofkii oo ma aragtay maanta inaad xaqood ugu doodo inaas ilaahay iga dhigi aan aad ugu faraxsanahay maasha allah waayahay mar aad ka hadlaysay calaamisaarka ama ba calaamisaarkaaga waxa hadalladaada ka muuqday in xildhibaanada dawladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada hadda aad ka soo jeedaan in aadan waxba ku lahayn arintaasi maxaa sabab u jira oo aad wax ugu yeelabaysan xubnahaas wallahi waxaan wax ugu yeeshayni maasha allah wax meesh ku jir waaye waxaan wax ugu yeeshayni anaga shirki jabuuti kasoko anaga wax xiban aan helna ma jiro shirki waxaa la fadhiistay embagaati markay la fadhiisayna waxaa la dhahay hoggaami kooxeed ayaa wax loo qiibaha anagan waxaan aheyn dad wadanka u dhashay wadankaana hoggaami kooxeed ama qof inaan ku xad gudubno umu soconin waxaan u soconay xaq aan leenahay ma aragta markali waa heli doontin ummadin walaalihiin la noolaada taas anaga dhaacdhaacsaneeday maadaama hoggaami aan lahayn waxaa shirka ka qayb galay nin la dhahay Cabdullaahi Ismaaciil waxaas uu qayb galay maadaama hoggaami kooxeed markaas as ahaayey as iyo Cabdiwarsame Isaaq waxay ay qayb galeen inay iska dhigaan dadkii biimaalka ahaay inay meesha ay qayb galaan waxaa dhacday xibnihii la soo qaadane inay ma aragtay dadkii oo afaafka ahay hal xibin oo mudnaan ah aad inaad siisiinin tan maanta dawladda dhaxay ka muuqato oo ma aragtay todoba xibnood oo xil dhawaan ay ku leeyihiin laba xibnood oo wax ay ku leeyihiin magaciisa Allaah aqalka sare laba xibnood oo ay ku leeyihiin magaciisa oo wasiiro marka agaasimo wax la soo koobi karo ma aha maanta biimaal afaaf oo dawladda federaalka wax ku leh ma jiro koonfur galbeed maanta inaad wax ku wayno waxaan maanta tuulooyinka oo dadkan maanta ku aftirsahayaan maan joorta inaad tirada ugu badan aan nahay guriyaalka markay iskugu imaado marka tirada la dhaho inaad tirada ugu yar ay yihiin marka alxamdulillaah waxa waaye dulun maalin walba oo taagan annaga aan ka soo jeednaa waxaan raadinoona xaqayna waa maasha allah mid kale xigta aan ku weydiinayo waxay tahay qorshahaaga shaqo ee ugu horeeya muxuu yahay maadaama saldanadii guud biimaal afaf aad la wareegtay maasha allah maanta alxamdulillaah hooshada ugu horeysa waxay tahay xibnaha maanta ka maqan awalan dawladda federaalka uu maqan tan ugu maqan maamul goboleedka oo koonfur galbeed taa ugu maqan maamulka jubbaland inaan ma aragta meel walba ay ku hayaan xibnahayna inaan ka doonano oo xaqayna dib ugu soo ceshano taasa ma aragta ugu horeysa waayahay ugu dambeyn fariinta aad direysay maxay tahay waxaa jira dad ku taabacsan mucaaradii ayaa jira ugu dambeyn guud ahaanba labada dhinac ee ka soo horjeeda maxaa fariinta wallahi maasha allah waxaan fariin u diraa awalan horta waxaan fariin u diraa dawladda federaalka madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo iyo waxaan u diraa ra'iisul wasaare oo kusimaha ah mahdi iyo waxaan u diraa ra'iisul gudoomiyaha baarlamaanka maxamed sheekh mursal iyo waxaan u diraa gudoomiyaha aqalka sare cabdixaashe waxaan u sheegaa anaga xaqa oo anaga aan leenahay cid hor istaagi karto ma jiro waxaan iga codsaheynaa xaqayna biimaal waa laba qaybood udub iyo afaaf lixdankii ilaa alaana ku wada qaybsaheynay xaqayna u baahannahay dawladda federaalka waxaan ugu baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badan codsiya inaga tahay inay fariintoodna soo gaarto xaqa ugu horeeyo gola wasiira ayay hadda dhisayaan markii ra'iisul wasaaraha lagu dhabaaqo waxaan rabnaa ra'iisul wasaaro oo markaas lagu dhabaaqi doona madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo arrintan inaad dib u fiirisido dadka biimaalka oo udubka ah ada ayaa xaq ku lihiin biimaalka afaafka in ada xaq ay ku lihiin waxaan ka codsaynaa anaga inaad dib noo fiiriso cashuurta anagaa bixino wax anagaa bixino wax walba maanta la sameeyo
anaga sameysano dhulka oo maanta magac lagu sheegay anaga leh waxaan ka codsiinaa in ma aragta xaqiiq raadin inta golahaas wasiirada ad ku dhabaaxin waxaan ka codsiinaa xaqiiq raadin gobolka shabeelle hoose jubbooyinka inaad xaqiiq raadin aad u dirtid biimaalka saxda ah ee biimaalka shubshubka ah ninki saxda ah inaad ma aragtay yaqiintaad meesha ag soo gaartid wixii lagu soo gudbi haddii aniga shubshub aan naqdo inaad xiban baligisiinin haddii ani oo ma aragtay asali ahayna xaq aan ku leeyahay inaan ka helo codsiga iga tahay tan kale maamulka koonfur galbeed maxamed cabdicasiis mudane cabdicasiis xasan maxamed waxaan ka codsanaa mudane madaxweyne waxaad tahay nin oo jiro oo ummadda soomaaliyeed oo ma aragtay ka dhex muuqdo mudane madaxweyne xaqa iyo cadaaladda meel ka mid ah waa kaaga muuqataa insha allah waxaan jeclahay inta ku dhimana aragti inaad u yeeshitid ummadda oo biimaal afaaf too laga turjubaani karo oo been lagu turjubaani karo ma aha biimaal afaaf xaqa askugu leeyahay iskaa rabaa xaqa adaas waxka ilaahaas ka sugaa adaas kaa sugaa waxaan rabnaa annaga sida uu dhaqsiya badan xibnaha aan ku leenahay koonfur galbeed inaan helno wasiirada iyo ma aragta xildhibaanka hadda boosaska la baneeyey boosaska annaga leenahay lagu fadhiyo madaxweyne inaan xaqa aan kaa helno madaxweyne ku xigeene ilaahay haskaraal naqdo waxaan rajaynaynaa sida hore aad u sheegtay ummadda soomaaliyeed annu ma aragtaan u bandhigaa biimaal udub iyo afaaf waaye afaaf waxba ma haysto afaaf waxba ma leh udub wixii dhan asaa qaatay waxaan ka codsiynaa golaha ugu horeeya baarlamaanka inaa xibinta in aan ka helno tan labaad wax kale aan ku qanici karno ma jiro dulmiga annagaa nulu geystay waxaan rabnaa inaan ma aragtay madaxweyne ku-xigeenkayne sida uu dhaqsiyaha badan annaga nagul soo magacaabo sida aan ula jaan qaadno ummadda soomaaliyeed meel walbo xaqayna as jiran waa ka raadsan doonaa mudane cabdicasiis waxaad tahay nin oo cadaalad ah cadaaladda inta oo ma aragta cadaaladda dulmiga kugu hortaaganne cabdicasiis oo madaxweyne waxaan ka codsaha codsiga ah awood ma aha madaxweynahaygaa tahay waxaan ka codsaa mudane madaxweyne arrintaas inaad ma aragta jawaab ka bixisid inaad u sheegtid qolada udubka ah inaad u sheegtid afaafna waxa waaye madaxweynaad u tahay udubna madaxweynaad u tahay waxaan ilaahay kaaga baryaa cadaalad iyo xaq allah ku tusiyo waxaan ku sii daraa madaxweynaha jubbaland mudane axmed maxamed axmed madowe waxaan kuu sheegaa madaxweyne waxa dowladda dhistay annaga ilaa alaana ma ka hadlayno haddaan nahay biimaal afaaf mucaaradaan nahayna ma ku dhahayno muxafadaan nahayna ma ku dhahayno labadaba wax aan kugu sheegna ma jiro waxaan u leeyahay arrintaas obolan annaga ma nagul tashanin maamulaa dhisatay maamulkay dhisatay waxaad meesha ka saartay mudane madaxweyne xibnahaaga oo baarlamaanka annaga aan kugu tirsayno dowladda shaqsi oo aan dhahayno ma aragta cadaalad waaye waxaan u arkayna inaa ma aragtay maamulkaaga as yahay markii doorashadaada ay dhacday kadibna waxaana soo baxday xibnaha adaga hoostaada ka dhisan inaa cadaalad ay shaqeeyeen haddii aday cadaalad a tahay xibnahaaga hoostaada jooga cadaalad ma aha madaxweyne xibnahaaga dib u fiiray baarlamaanka oo jubbaland waxaan ku laheenay hal biimaal afaaf hal biimaal udub tii aan ku qanacsanayna ummadda aan ula hadlaynaa dhehayna kismaayo maanta hadas wax naga qabsado xildhibaanaa ku lehdiin dad nil hadlo askar macana shicibkiina wax loo geysto askarigiina dhib geysto idinka oo dhib nil geysto waxaas dhan waxaa ka hadli doono baarlamaanaa leedin baarlamaankiina wax ka qabi doono taasaan ku fikireyn mudan madaxweyne meeshii halkii aan ka tiriyeyne waxaad naga dhigtay eweraa naga soo dhigtay ewerna micnaha ma aragta ummad oo ugu badan gobolka jubbooyinka dego annaga qola naga badan ma jiro mudane madaxweyne waxaan ka codsaa mudane axmed madoobe iyo maxamed sheekh sid aadan waxaan kaa codsahaa oo ilaahayna aan kaaga baryahaa xaqa adigana dib u raac xaqa fiiri biimaal meekhay ku leeyihiin udub meekhayna afaaf ku leedahay shali saxay ahayd dowladdaada dhisideed kow saxay ahayd hal udub hal afaaf maanta labadaba udub way naqdeene dadka oo afaafa ah inteed u geysay intay geysay haddiid meel u haysidna dalka ka rar ay dalka u dhalanin dalka ka rar ee kenya geen dalkiina kenya waay dheh laakiin ummad soomaaliyeed oo ma aragtay u dhashtay canshuurta uu badanna ma aragtay ciidamadaada maanta ku biiloosid ayaga aga qaadid xukunkan ayaga ay haysanin wallaahi taasid cidkaa yeelayso male mudan madaxweyne xaqaa tahay waa ku taageersannahay mucaaradna ma nihi muxafadna ma nihi
محفظ صح أذا نقدر كرتوا معارضنا أذا نقدر دانتو وحن كعطينا إنا معارض نقدر نو عدالة أن كربنا حقا النسي وحكى لأنسير هذه هنا مجرى إن شاء الله أمد الصومالية سدد أدنتهن فيريا دت وقبيل إسكول شكتو لدهاي بمال بمال قبيلة الصومالي مال والبها لك فيريا دت إسلدقو أو إسلدشتي أو استرسدو إنا تضابح الدبان ما تضابح الدبان لوا أقل صار أكو درست قال وزير أكو درست أقل و الدبان دي ووزير دي بحيد أن أكو درست ولا أعطيني ما أكو هايا حكومة ماله تاسة دي إسلامي ما أجرتو أي تهي سومالية نول أركا بريا نول دين بمال تحديثا ما أركت أخوات كدعة أخوات وحاكيني سو عدالة درادة وحاني قعدتينا أمد الصومالية صدت ننتين قبيل هبل قبيل هبل قبيل هبل مني دهاي إيو دووب كإي بارلمان كبوحاني شيغينا أرنتان عدالة دهالاغ شخيو عدالة دهالاغ شخيو عدالة دهالاغ شخيو حقايني وأتاغن نهي بمال أفاف دان نهي انتي هل قبر أي نوحسيسو بمال أفاف حقيس مدن معنا الظلم كور معها إن شاء الله وحاني قعسينا أرنتاس صدها ودقسيها بادن أمد الصومالية دوحكو أركا دي دولن صن نهي الدلميلو النهي أنا جهنا الخبطة هدينا الجردر يعني هنا الخبطة نولشان ديار النهي قبل كشبيلة هوسة وأنا وذا دخا جبويكا وأنا وذا دخا قبل كبنادر وأنا وذا دخا مركا إن شاء الله وحن عطسينا إنا لسميدي بتكورين نك مديب تكورك وحق وحكا كينايو حق أصلية هدينا خاطو أذين معنا وحمليدت عشور وكاربا تاسد وحل هيليكور ما دولة وحنك عطسينا أرنتين إن سدا ونقصي أبدا فرأي سجلس إن شاء الله سلطان هذا ما سنتا إن شاء الله هذا مدن ما شاء الله.